waxaamaanta dunida islaamka si weyn loogu oogay salaada ciido toloadaxda magaalada boorame caasimadda waa gobolka awdal waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga tukaday salaada ciido toloadaxda bulshada kala duwan ee ku nool magaalada boorame ayaa saaka salaada ku kala tukaday masaajidda waaweyn iyo barxadaha kala duwan ee loogu talagalay in salaada ciida lagu oogo bulshadii kala duwanaed ee ku tukanaysay miska jaamaca weyn ee ku yaala faras magaalaha magaalada boorame waxa oogidda salaada ciidda kala soo qayb galaysa markaana salaada la tukaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro tukashada salaada ciidda kadib waxaa halkaasi dadka kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxaana uu hambalyo ku saabsan ciidda uu diray dhammaan shacabka somalilan in shaa allahu inaan la ciido gobolka awdal shacbigiisa waxaan kaloo yimi tacsida walaalkeen cabdillaahi asalaam shaqali jawhar oo isna aaskii aan ka raagay laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka awdal iyo shacbigiisaba la ciido qasd kalaan igu jirin halkan marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka awdal iyo shacbiga somalilan iyo shucuubta islaamkaba ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak. Intaasi kadib waxay mikrofoonkan la dhex qaadnay shacabka magaalada boorame waxaana hambalyo ku saabsan ciidda u direen dhammaan shacabka muslimiinta iyo ummadda soomaaliyeed geyiga soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr ciidda ciiddeeda farxad bashbash barwaaqo allah inagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidaloodxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan jamhuuriyadda soomaalilan ummadda reer soomaalilan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr ilaahay ciiddan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo ciidul odxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba shacbiweynaha islaamka iyo shacbiweynaha reer soomaalilan waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr ilaahay xujeyda xaramka tagtay ee xashtay ilaahay ha ka aqbalo innakana ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yowmul carafa ilaahay ha naga aqbalo kulli caam waantum bikhayr ummadda muslimiinta ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn dadka islaamka waxaan maalin farxadeed weeyaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka muslimiinta ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somalilan waxaan leenahay hambalyada ciidda ciidul adxa ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr waxaan hambalyo u direynaa dhammaanba ummadda somalilan gaar ahaan ummadda gobolka awdal waxaanu leenahay ciidan ciidaheega kale ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo haynagu gaadhsiiyo ayaanu leenahay. Sidoo kale waxaa si weyn looga ciiday dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka Muuqbaaya, telefishinka caalamiga Star TV, Boorame.